horta anigu yaan ahay adiguna kumaa tahay ismaba naqaanee afka haysu keen gelin si haddaan iskaa baro anaa kaa sarreeyo ma haddaa allaalee soomaali baan ahay hanti aan ku faanu eebbahay isiiyo waa diin islaamkee adna gaal qarmuun oo ii soo uraayo ehlu naara baa tahay iglan daaraheediiyo aqallada maraykan ummaduda asaagay tanaan anigu leeyahay oori aan ku dhaqayaa ubadaan ku dhalayaa arrimaha rabbaale laygu aasi doonaa uma baqo caruurtana askar qaadataan jirin amni baan ku noolahay afafkaa qalaadiya ingiliishta ma aqaan kaygaan ku ooyaa marna aan ku heesaa inta joogta dibadaha iyagana waxaan idhi ayuu okay iyo waxaan aabbahaa layn ammaan kuuma noqotee ha ka tegin afkaagiyo abtirsiimadaadoo ku aroor ciddaa tahay ha ismoodin reer yurub aqalladaadu xaadhaa qiimaha agtoodiiyo ardaagooda kuu yaal orom iyo waxaa tahay uraag aan la doonayn sanka laga adkaystee ayeeyiyo awowgood odayaali taal gabay ayaabaad u maydhaa inta yaray ku siiyaan waddankii la aadaa aaladaha qarxa iyo sheegataa aqoonyahan aan loo dhowaan karin ismakeekidaayo adhigaa taqaanay sidii oonad garanayn geel aad ku sheegtaa mulacaad arkayso tidhaawaa abooroo eryataa qudhaanjada arladoo dhan duubtaa ismacnaynta beentaa hooy waa la eedaa ee gara waxaa tahay as soomaali asaloo afrikaana baa tahay.